kulanti waan mar kale ku soo dhawaada sheekadii mulkiilaha qaranka. Sheekadan waxaa qoray wariye Maahir Jaamac Aadam, waxaana codeynayaa anigu Ciise Maxamed Ciise. Waxaad ka heli kartaa sheekadan muuqaaladeedii hore iyo dhacdooyinkeedii hore janalka ogaalka Audiosom iyo sidoo kale bogga Maahir Jaamac Aadam. Qaybtii lixaad waxa aynu ku soo sheegnay fariintii muhiimka ahayd ee uu ii soo diray siyaasigii, ayna ahayd talo uu igu siinayay inaan ka digtoonaado kooxda gruubka aanu ku wada jirnay. Waxaa inoo joogtay in fikirka ah in dadka abaabulan ay fadhiistaan baro bulsho kadibna sameeyaan aflagaado iyo wax u ekacdoon hal dhinac u raran inaysan ahayn wax iska dhacday, balse ay yihiin oromadu qowmiyaddii ugu horreysay ee Geeska Afrika isticmaasha. Dhanka Soomaalidana ay ku soo bilaabeen maalmihii isbeddelka dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu baahiyey baraha bulshada in oromadu ay tahay walaalaheen lana gumaado qabiilo kale oo Soomaaliyeed, taasi oo aan ahayn fikir ka yimid maskax Soomaaliyeed. Waxaan soo sheegay inaan go'aansado inaan wax ka qoro arrimahan waa anigii ka talo geliyey saaxiibkay, haddaba maxaa xigay? Ku soo dhawaada qaybta toddobaad ee sheekada mulkiilaha qaranka. Saaxiibkii aan la tashaday marka uu arkay sida aan u danaynayo mawduucan ayuu iga sheekeeyey dhowr arrimood oo mid walba xidhiidh la leh isla qisadan inoo socota. Tusaale, markii uu dhacay isbeddelkii ay oromadu hoggaaminaysay ee dalka Itoobiya, waxaa bilowday weeraro ku aadan jinsiyadda Soomaalida, kuwaasoo laba weji lahaa: tan hore in la laayo dadka Soomaalida ah ee dhul xuduudeedka ay wadaagaan oromada, tan labaadna in buuq siyaasadeed iyo mid qabaa'il lagu furo dadka Soomaalida ah ee lagu beegsanayo magaca Soomaalida si aanay ayagu marna u yeelan qadiyad midaysan. Haddaba labadaas qorshe ee weerarka hubka ah iyo kan afka ah waxaa fulinayay dad markoodii hore ahaa dad Soomaaliyeed kuna hadla afka Soomaaliyeed, laakiin markoodii dambe noqday dad oromo ah oo ka sheeganaya Soomaalida inay dhul iyo hanti ka xoogtay. Waxaana cajiib ahaa in dadka Soomaalidu qaarna dhahaan waa ehelkeenna, qaarna waa cadowgeenna. Haddaba sidaa ayaa ahayd han dad Soomaaliyeed oo badan qadiyad ahaan ay la yimaadeen baraha bulshada. Wuxuu kaloo ii sheegay in la isku dayey sidii dalka Jabuuti loogu xareyn lahaa malaayiin oromo ah, iyadoo 30,000 oo oromo ah oo lagu jiheeyey dalkeeda ku soo celisay dhulkooda. Waxaa cajiib ahaa in arrinkaas Master Jawaar uu ka dagaalamay oo bilaabay in baraha bulshada uu ugu soo qoro fariimo ah in aan laga lahayn Jabuuti. Dhammaan iskudayadan kuma koobnayn dhinaca shacabka kali ah ee dhanka kale xulashada siyaasiyiinta deegaanada iyo dalalka Soomaaliduna waa lagu qotominayay. Mar walba waxaa muhiim ah in qadiyadda oromada laga iibiyo dadka Soomaalida ah si toos ah iyo si dadbanba. Sheekooyinkan anigaba qaar waan hayay, laakiin saaxiibkay oo arrimahan u ahaa xogagaal hoose wuxuu aad iigu sii iifiyey saadaal badan oo runtii igu beertay cabsi badan qaran ahaan. Tusaale, dad badan oo Soomaalida ah waxay dadkii Soomaalida ee la laayay iyo magaalooyinkii la gubay ku macneeyeen inuu ka dambeeyey Cabdi Ilay oo ah maxbuus, marna waa la awoodi waayey in la yiraahdo waxaa dadka laayay waa oromo, waayo siyaasiyiin iyo shaqsiyaad marin habowsan ayaa jihaynaya badi fikirka bulshada. Taas waxay saashay in oromo gaarto danteedii, Soomaaliduna iska illowdo wixii ku dhacay iyaduna sii kala fogaato. Waxaan qodobkaas ku soo xasuustay sida madaxweyne Siyaad Barre oo dhintay 40 sano ka hor maanta aan u rumaysannahay inuu marxuumkaas isaga qasayo 30 sano dalkan. Isla rumayntaas waa midda naga lumisay jihada xalka oo keentay inaan ka ambanno adduunka 10 sano oo uu naga daaho cadowga diidan midnimada iyo horumarka dalka. Mar walba maxaan khaladaadka taagan u siinaa dad tegey ama dhintay? Jawaabta waa in lagu yiri
ee aanan cilmi iyo aragti keen ah ku salayn waxba. Intaas waa qodobada dhaliyay inaan u sii fikro si xoog leh. Waxaan ka codsaday saaxiibkay inuu ii siiyo ilo ama shakhsiyaad aan wax badan ka sii baran karo. Wuxuuna ii sahlay inaan helo laba shakhsi oo kale oo muhiim ah, kuwaas oo aan hadda fasax u haysan inaan idinla wadaago sifahooda iyo magacooda, laakiin talabixintooda aan idinla wadaagayo. Ka hor inta aanan halkaas u sii rarin sheekada, aan mar ku laabto arrinta kooxdii iyo aniga. Muddo ka yar bil ayaan ismoognayn Mr. Wadani, laakiin wuxuu igu soo laabtay isaga oo baridinaya saaxiibkii ay cadhada iyo xooftada ku kala maqnaayeen ee Maahir oo ah aniga. Wuu ii soo salaamay, kadib wuxuu igu yidhi, saaxiib, waxaad tahay nin aad u talabixin wanaagsan, marka waxaan rabnaa inaad na yara caawiso. Waxaan aniga iyo idinkuba filanaynay maahan, haddana arrin xiiso leh weeye. Waxaan idhi, diyaar, sidee idin caawinayaa? Wuxuu ii sheegay in gruubkii lagu kala shakiyey oo ay noqotay in dad kooban ay soo haraan. Waxaan rabnaa inaan beddelno magaca gruubka, adigana aad si deggan arrinkan noogala qayb qaadato. Marka magaca ayaa hadda u muhiimsan ee maxaan ka dhignaa? Waan yara aamusay. Markaas ayuu igu yidhi, helo Maahir. Haa saaxiib, waan ku maqlayaa, baan idhi. Wuxuu ii raaciyey, talo keen. Waxaan ku idhi, mid ma ku weydiiyaa? Haa saaxiib, ayuu yidhi. Waxaan su'aalay, ma idinkaan idinku biira? Ma aniga ayaad igu soo biiraysaan, mise waxbaan isku wada biirinaa? Intuu yaro qoslay buu igu yidhi, maye, annaga ayaa talo kaa rabna. Waxaan ku idhi, haddaad talo iga rabtaan, walaal shaqadan dadkii lahaa ha qabsadaan, u jaaya, oo wax aydan wax hawla ku lahayn ha isku dhibina. Warniyahow dood badanida, sidee u fikiraysaa? Hadda dhallinyaro Soomaaliyeed baan nahay, odayaashii waan iska saarnay, waxaan rabnaa magaca dhallinyarada ka turjumaya oo wanaagsan. Waxayna guddi naga mid ah la kulmi doonaan madaxda sare ee dalka. Waadnana raacaysaa saaxiib? Intaas ayuu Mr. Wadani iigu jawaabay. Ajiib, markayganna sow inaan ruwaayaddiisa ku qoslo maahan. Waxaan garan waayay hadal uu ku qanci karo Mr. Wadani. Haddana waa kolkayga oo hadal ayuu iga sugayaa. Waxaan ugu soo koobay ka waran haddaan gruubka WhatsApp-ka anigu sameeyo, dadkaagana lagu soo daro anna aan dad ku soo darsado, waa haddii aan wada nahay Soomaali wax wada leh, halkaas fikirka lagu wadaago iyo wixii horumar dhallinyaro ah. Wuxuu hadal celintiisa ka dhigay, war dhallinyaro keli ah maahan horumar dal iyo dad baan ka hadlaynaa. Aniga dulqaadkaygii wuu soo yaraaday, waayo dal dowlad leh sidee wiilal WhatsApp isugu yimid uga arrinsan karaan dal dhan horumarintiisa? Maxay dowladdu qabanaysaa? Xitaa hadday kuwan yihiin kuwii lahaa dalkan, sidee mawduuc intaan la eg u qaataan mas-uuliyaddiisa? Meesha ma marxuum baa la aasayaa? Wadani, waxaan hadal ugu soo koobay, saaxiib, aan aqoon-yahanada kulminno ama hawshiina wata, intaas wax dhaafsan ma hayo. Marka uu arkay go'aankayga, qorshihii uu watay wuu qabyoobay. Wuxuuna yidhi, waa noo beri saaxiib, xalashaan wuxuu ku laabanayaa qolada soo dirtay. Laakiin waxaan la yaabanahay waa maxay qoladan aan iga go'aan qaadanayn, iga cadhoonaynin, iga maarmaynin, ii dulqaadanaynin, mar walba i soo saaraya, haddana i daba jooga. Waa sidan idiin sheegay, qisadan waxay ku socotaa weji ka xiiso badan kii ay ku soo bilaabatay. Waxaana isfurfuri doonaa wax badan oo aan soo gudubnay, annaga oo su'aalo ka qabna. Muxuu Wadani la soo noqday? Arrintii siyaasiga xaggee ku dambaysay? Abaabulkan cusub muxuu la xidhiidhaa? Xaqiiqdu waa maxay? La soco qaybta 8-aad.